subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka News u deer garoobo wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4 bisha September sanadka 2020. Saaxiibyaal, saakiina wararkeena kooda ugu waaweyn waxa ka mid ah shirkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland ee Jubaland oo hakad ku jira iyo shirar gargaar oo Muqdisho ka soconaya. Jubaland oo shuruud adag ku xirtay ka qaybgalka shirka iyo faahfaahin ay ka bixisay shuruudda iyo waxyaabaha keenay in shirka uu fashilmo. Madaxweynaha Puntland oo xalay kulamo la qaatay xubnaha beesha caalamka iyo golayaasha maamulkiisa ay ku matalaan dowladda Soomaaliya, asagoo beesha caalamkana kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ka jira shirka iyo sababaha uu furmi leeyahay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hoggaamiye sare ka mid ah kooxda Al-Shabaab in lagu dilay shabeelaha hoose. Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo weli ku dagaalamaya deegaano hoosteega degmada Bacadweyn ee gobolkaasi mudug. Xeerlaaliyaha guud ee Jubaland oo sheegay in baaritaano ay ku hayaan mas-uuliyiin sarsare oo maamulkaas, kuwaas oo eedeymo masuqmaasuqa lagu helay dad loo soo qabtay dil ka dhacay xalay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Galmudug oo si lama filaan ah madaxweynaha Jabuuti u sheegay arrimo xasaasi oo ku saabsan xaaladda gobolka. Taiwan oo isbeddel ku sameynaysa baasaboorkeeda, iyo John Bolton oo booqasho ku tagay oo u booqday ninkii madowga ahaa ee booliisku ay toogteen. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka saaxiibyaal wararkeena subaxnimo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe dhig gambareel kana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ka hormarayno warbixinta ugu horeysa ee wararkeena subaxnimo. Madaxweynaha Puntland ayaa xalay kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay in arrimaha doorashooyinka caqabadaha jira. Warkaasi warkaro la xiriira isla madaxweynaha oo xalay kulan Muqdisho kula yeeshay wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda, kuwaas oo golayaasha dowladda ku matalan. Cabdi Qadir Jakaarta ayaa eegaya warbixinadaas oo dhan. Wafdiga safarka oo Muqdisho ku jooga ku weheliya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa ay la kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Xubnaha ayaa wafdiga la kulmeen waxaa ka mid ah midowga Yurub, Sweden, Talyaaniga iyo Ansom, iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale, iyagoo kala hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa sheegay in laga wada hadlay halka uu marayo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo sida ugu habboon ee dalka uga dhici karto doorasho heshiis lagu yahay oo ay ka wada hadlaan saamilayda siyaasadda ee dalka. Xubnaha beesha caalamka tirsan ee la kulmay wafdiga madaxweynaha Puntland ayaa dhankooda waxa ay sheegay inay ka go'an tahay sii wadista taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyo inay ka qayb qaataan gacansiinta doorashada la filayay inay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2020 iyo 2021. Madaxweynaha Puntland oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wuxuu hore ula kulmay isagii wafdiga la socda kulamo kala duwan ee la qaateen xubno ka tirsan beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo weli ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah xubnahaasi hayaasha xilka golaha wasiirada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xubnahan warbixin ku saabsan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda doorashada ee dalku marayo iyo dadaalka Puntland ugu jirto inay qabsoonto doorasho laysku ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda, sida lagu sheegay war saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sharaxaad dheeri ah waxa uu ka bixinayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Puntland. waxa uu ahaa kulan muhiima oo madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani uu la qaatay mas-uuliyiinta Puntland ku metela golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. waxa uu ahaa kulan casho sharaf ah oo madaxweynuhu u sameeyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowladda federaalka ku metela Puntland. waxa ujeedku ahaa isxog wareysi, kala warqaadasho, madaxweynuhu hadal jeedin uu halkaas ka sameeyey. waxa uu la wadaagay xubnahan xaaladda guud ee Puntland, shaqooyinka wanaagsan ee socda oo ay ugu horeyso hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya, dib u habaynta ciidamada dowladda Puntland oo iyana meel fiican maraya, iyo weliba horumarka laga sameeyey dib u habaynta maaliyadda iyo qorshayaasha kale ee dowliga ee horumarka ee socda oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa bulshada.
intaasi kadib xubnuhu ayana waxay uga warbixiyeen xaaladda guud. Waxaa sidoo kale ujeedka kulanka qayb ka ahaa in madaxweynuhu la wadaagay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, si gaara marxaladda doorashada ee dalku uu marayo, oo uu xubnaha la wadaagay iyo aragtida Puntland ee ah inay dalka ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda, si uusan dalku u gelin khalkhal siyaasadeed. Kulankani waxa uu qayb ka ahaa kulamada madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Dani iyo waftigiisa ay ku sugan Muqdisho ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowliga ah, mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Aad iyo aad umahadsantiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa 3 cisho oo ku sugay magaalada Muqdisho waxa uu markaasi kulamo kala duwan ula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madasha xisbiyada qaran, iyo sidoo kale guddiga joogtada ee golaha aqalka sare uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdixaasha Cabdilaahi. Waxaana sidoo kale warar soo baxay ee sheegaya in xalay kuran gaar ah uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaga hadlayeen si uu qabsoomi lahaa kulanka ay yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland hay-adaha la sheegay in kulankaasi aan wax natiijaha ka soo bixin. Dhinaca kale, shirki u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli hakad ku jira mana furmin shirkaasi, waxaana sidoo kale soo baxay caqabado waaweyn ka hor gudban furitaanka shirka. Jubbaland ayaa faahfaahin dheeri ka bixisay shuruudda ay ku xirto wadahadallada iyo in shirkaas uu furmo. Agaasimaha warfaafinta maamulkaasi Jubbaland Maxamed Axmed Sabriil ayaa soo saaray qoraal uu ku sharaxaya caqabadaha uu ka hor gudban shirka Muqdisho inuu ka furmo una dhexeeya madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo. Agaasimaha qoraalkiisa wuxuu ku sheegay inaysan sax ahayn su-aasha dad badan ay is weydiinayaan ay qabaan ee ah in doorashada aan laga aadin gobolkaasi Gedo. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka kooban tahay 3 gobol, kuwaas oo ay ka taliyaan maamulka Jubbaland. Miiska wadahadalkana ay saaran tahay ka hadlidda xaaladda Gedo, ayuu yiri. Su-aasha waxa ay waqtigan ay tahay maxay tahay waxa miiska loo saaray Gedo. Gedo waxay ka mid tahay deegaanada uu ka reemiyo Jubbaland, ayuu yiri agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, asagoo sheegay in ay qayb ka tahay waxyaabaha sida gaarka ah ay kaga wada hadli doonaan shirka, taasoo la sheegay in dowladda xaggeedna ay suurtagal ka noqon weyda inay aqbasho. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo fadhiyo shirka dhuuso mare, waa shirkii dhuuso mareeb 2 ee kusoo idlaaday magaalada dhuuso mareeb, in madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jubbaland bay ku heshiiyeen inta la gaarin dhuuso mareeb 3 in xal laga gaaro arrinta gobolka Gedo, halkaasoo ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya la geeyay laga soo saaray si heshiis doorasho ay halkaasi looga gaaro. Heshiiskaas waxa uu sheegay inuu ka fulway dhanka dowladda oo wax tallaabo aysan qaadin, iyadoo taa beddelkeedana maalin kasta carqaladeyn iyo amni darro ka wada gobolka Gedo, ayuu raaciyay qoraalkiisa. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uusan wadahadal la geli doonin ilaa iyo inta xaaladda Gedo aan meel laiskala dhigin. Heshiiska doorasho ee lagu galaya dowladda federaalka waxay imaan kartaa marka xal laga gaaro xaaladda Gedo, ayuu mar kale raaciyay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa habeenkii 3 ku sugan Muqdisho kuna hoyinaya iyadoo weli aysan furmin shirka ay yeelan lahaayeen madaxweynayaasha. Waa madaxweynaha Soomaaliya ee 2 maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayagana soo bandhigaya caqabado, taas oo shuruud u noqotay furitaanka shirka kuna xindaaban. Xubnaha beesha caalamka ayna markooda waxay ka shaqeynayaan sidii ay arrintan u fududaan lahayd, shirkana kaga furmi lahaa magaalada Muqdisho. Waagaa qodobadan kale, waxaa qayb ka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal ka dhacay shabeellaha hoose lagu qarajiyay hogaamiye saro ka mid ah Al-Shabaab. Awais Bashiir ayaa eegaya warbixintan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 143-aad ee guutada 14 Oktoobar ee fadhigooda uu yahay deegaanka Bariire, ayaa howlgal ka dhanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga Bariire. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinay, isla markaasina intu uu socday ay ku direen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo tuulooyinkaasi ku sugnaa.
sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen in ay soo saareen miinooyin al-shabaab ay ku aaseen wadada xiriirisa Bariire iyo deegaanka lambar konton oo dhowr jeer hore ay ka dhaceen weeraro kala duwan ciidamada dawladda ayaa mararka qaar waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan shabeelada hoose hayeshe waxa ay mararka qaar weeraro gaadma ay kala kulmaan al-shabaab Erlaaliyaha guud ee Jubaland waxa uu sheegay in baaritaanka ay ku hayeen mas'uuliyiinka tirsan maamulka kuwaas oo lagu helay eedeymo musuqmaasuqa. Bootan ayaa dhameystiray warkan. Erlaaliyaha guud ee Jubaland Maxamed Shaah Ismaan ayaa sheegay in mas'uuliyiinka tirsan maamulka Jubaland oo lagu tumayo falal dambiyeed kala duwan inay galeen sida musuqmaasuqa ay ku hayaan baaritaano. Waxa uu sheegay Erlaaliyaha in aan jirin cid sharciga ka weyn isla markaana ka sareysa. Adee ku cadaato sharciga la horgeyn doono inkastoo uusan cadeynin tirada iyo magacyada ay ku hayaan dabagalka oo xafiiskuna baaritaanku wada ee maxaa la yiraahdaa kiisas ama kus faldambiyeed ah oo kala dugduwan oo fara badan oo dad mas'uuliyiin ay dhinac ka yihiin sidaa darteed waxaan xafiisku baaritaankaas uu soo gabagabeyn doonaa mas'uuliyiintaas haddii ku cadaatana ay maxaa la yiraahdaa faldambiyeedidaas ee socda baaritaankooda oo meel fiican maraayo maxkamadda awoodda u leh baa la horgeyn doonaa xafiiskana dacwad buu ku soo oogi doonaa qof walba sharciyaas ka sarreysa reynta sharciyaa leh waana loo siman yahay sharci hortiisa marka haddaad tahay mas-uul haddaad tahay wasiir haddaad tahay maxaa la yiraahdaa garsoore haddaad tahay xeer ilaaliye haddaad tahay guddoomiye qof walba sharci wuu u siman yahay sharci hortiisa waa loo siman yahay sharciyaa kaa sarreeya dacwadaha inaan laba qaybood ay yihiin bulshada si bulshada loo wacyigeliyo lana gaarsiiyo loona sheego noocyada dacwooyinka ama qaybaha dacwooyinka marka shirku wuxuu bulshada la wadaagay gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta wuxuu bulshada la wadaagayaa in dacwadaha madaniga ay ka bilowdaan maxkamada oo aanan booliisna maxaa la yiraa gelin xafiiska xeer ilaalintuna dhinac ka noqonin ay ka bilowdaan maxaa la yiraahdaa maxkamadaha caadiga ah darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad haddii xafiiska xeer ilaalihu xafiiska xeer ilaalintu waxa uu dhinac ka noqon karaa oo keliya marka ay qodobada sharcigu tilmaamaya yimaadaan oo ah haddii dhinac caruur ka yihiin haddii ay dad maxaa la yiraahdaa maxaa la yiraahdaa dhimirkoodu dhiman yahay haddii ay dhinac ka yihiin iyo marka ay ku jirto danta cadaaladda guud haddii ay duruufahaas noocaas aynana imaanin maxkamadaha ay ka bilowdaan marka waxaan rabnaa taliyaha dalalka afrika qiimeyn la sameeyo ee dhanka musuqa waxay galaan kaalmaha ugu horeeya adduunka ama qaaradaha kale waxaana mas-uuliyiinta afrika iyagoo lacag leh ayaa xilka baneeyaan iyagoo baaritaano aan lagu sameynin wararkii ugu dambeeyey bacad weyn gobolka mudugna waxay sheegeen halkaas xalay mar kale ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya al-shabaab iyo dadka deegaanka dagaalkan ayaana ah dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay toddobaadkan ayaa ahayd markii al-shabaab ay weerar halkaas ay ku soo qaadeen dadka deegaanka ma jirto faahfaahin badan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay saakan helin waxay sheegeen xaaladda deegaanka shabeelle oo hoos uga degmada bacad weyn ee gobolkaasi mudug ay tahay mid aad u xasiloon inkastoo weli laga baqayeen al-shabaab mal kale halkaas weerar ay ka geystaan ugu dambeyn dad ayaa loo qaqabtay dil ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan dilkan ayaa xalay loo geystay gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi gud waa aan ku celiyo ciidamada booliska ayaa dad u qaqabtay dil xalay ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Hirshabeelle ayaa xalay howlgal qorsheysnaa ee ka sameeyay kadib dil ka dhacay gudaha magaalada Baladweyne waxaana loo soo qaqabtay kooxdii fuliisay dilkaasi sida laamaha ammaanka ee booliisku Baladweyne laga soo xiganaya ciidamada sida gaarka u tababarnaya waxa la sheegay howlgalkan ay ka fuliin xaafadda Liirada Kooshin iyo xaafadda Xawataako waxaana la sheegay in howlgalka uu salka ku hayay kadib markii xaafadahaas Xawataako lagu dilay gudoomiyaha deegaanka Liirada Hees oo ah deegaan hoostaga gobolkaasi gudo ciidamada ayaa baaritaano ka sameeyay guryaha qaar ee xaafadaha Kooshin iyo Xawataako iyagoo howlgalkaasna lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro kuwaas oo lagu tuhmayo in ay saraakiisha booliiska ugu tuhmay inay ka tirsan al-shabaab taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Cornel Isaaq Cali Cabdulle
ayaa warbaahinta u sheegeen ciidamada howlgalka wadeen ay soo qabteen kooxda dilka ka dambeysay ee gudoomiye deegaanka hees ee dilid. Sidoo kale waxa ay ku raajoogaan mid ka mid a raggii ka dambeeyey bam gacmeed isla lagu tuuray saldhiggaasi. Wararka la gelayay beledweyne waxa ay sheegeen in weli meesha waa inuu weli aan si rasmi ciidamada ammaanku aysan u soo bandhigin ka sokow marka laga reebo in saraakiishu ay sheegeen in dad loo soo qabtay magaalada beledweyne xarunta gobolka Kiilan ayaa bilihii lasoo dhaafay amni gaduhu iska ah mid aad u wanaagsan waxaana mararka qaar dhacaya dilal askarta ay u geysanayaan shacabka iyo sidoo kale dadka kale al-shabaab saaciina dhankooda ayay halkaasi dilal ka geystaan. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii subaxna wanageeta. shirkadda xisaabaadka ee anfa hadday miliqdiya xisaab muranka